السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولليق وائل سلامي مرك لي مقال كلا سبح نمو وناكسن أن لي أصحابي سود وهذا وحام في لأي العاف ماد قبتان إلهي هدادنا العاف ماد قم عاف ماد قير قبها إنسيو انتي حنوصن الله عافيو بيال البودني ودافيد كتشوكتان إلهي فرحاتي بسوشي بروغة لما انتر هنغو نوليو وحيد باتر نوغها الله هنغا قبتو أصحابي سود وهذا قود انت الله ونحريستو قبريض الله واسع رياض من رياض الجنة الله ورديو إلهي أنا قداشتنا مفدنايو سودو هذا وحنا وذا صدق قصة وصلي النبي قاعد وعجيب أيام ما وذا هذا إلهي قدره قصة كوباد وحيت هاي قبر هذاي إن وحنا كسلين شري صلي النبي قا أيام قاعد وآخرين شري إن ولي بأنا جون الدنيا يمدنا معرض كل هذينين إن شعيل النبي قاوقب صلى الله عليه وسلم أيام وكسلين شري مركان كسلين عيو النبي قا صلي جيسا وحنا صوري سن شري ويتري aniga la jooga nabiga iyo asxaabtiisa ayaan suureysan jiray bay tiri ayagoo jooga meel masajid ah oo ay ku cibaadeysanayaan aniguna aan ma cood ayaan ahay ayaan suureysan jiray bay tiri masha Allah tabaarakallah aad ayaan u badin jiray adduunyada run ahaanti kuma aan raadin jirin balse jacayl aan u qabo ayaan ma aragtay jacayl aan u qabo ayaan wixii tiri aan ma aragtay وصوري سنجري ونو أخرين جري ونو بدين جري أنا غو حالغا يابا إنا استرعادو كورباكو هاي سطو ساليغ النبيغ آخر السو دين أيالو قولي أيهاي ساليغ النبيغ آخر السو حنون أيا داريا ميسا ساليغ النبيغ آخر السو إنا استرع أيا معقولة بلسو قفتا وابن يدوان تهي ما شاء الله تبارك الله إن وحي أغو سلين جرتي أو بدين جرتي أو نيسن جرتي أو سورين جرتي iyadoo asxaabtii iyo nabiga sallallahu alayhi wasallam mucood ah oo la joogta oo inay la joogta amar ay u soo reesay jidkii akhrinayso ma sha Allah aniga saax soo akhrinaya adoon aan ku raadinaynin murugo iyo waxyaabo ihay aan iskaga qaadinayno in liiga qaad aan ku raadinaynin ayaa ilaah subhanahu wa ta'ala wuxuu ii sahlay wii tir mashruuc lacageed oo aad u farabadan ayuu ilaahay maal oo niga soo galiyay wii tir subhanallah oo hadii aan erawa ku shaqeysanaya ama sidaan meeyila iga soo ka haraystiradi ka badatay een waxaan kaloo ka helay bay tiri saligaas fadligiisa aad ka ajiibko ah wax alla waxaan hamiyo ama wax alla wax aan u baahdo iyagoo halkayna arkaayo subhanallah qof noocaas ma adduunka ku nool asleeda maanta waa ku nool yahay subhanallah wax alla wax aan rabo ama aan hamiyo wixii hor yaal un baan ba arkay ah tiri kaal iska arag waxaan kale oo ku arkay bay tiri oo mucjis ah سلي النبي قال إلى هاي وحي ترى يعنيها ما شاء الله يجو في ذي وحنا هاي قبل أرض يضع وآخر سستم الدرس هاي أنا هاي بتر مركو معلمك عشر كسار سبو رضى وآخرنا هاي وإنه شرحه الربو دش إنا كأقانا مودة وان لا شرح هيا وان لا آخرنا هيا ومركو آخرنا هاي أيام وصي هرمرا هيا حرف كو آخر كسيور بس حولي معلمك ما شاء الله قبل ده عشر كوي فهنتي هلا قعدت أو أيض معرفتي هلا ماشى صح كسيو ده سيو إله سبحانه وتعالى غيره كسيو رمبة شيخته هو رأسي وضيع لها عيتن وح أنا أنا فهمي أما وح أقصتنا ما هني إله إنه قش باب مود هاي تري عشر كسور ده اللي صار معنا وكل واقع واب أقعنا هاي تري وحيابه أنا كو أركي معجزات كأ أي كم تهاي بترسل لك النبي وروحيابه فربضن أو هري أن أتعلان شري أو مر هري أنتم ويا سكي اللو بحتى واقو هلي بترسل لك النبي آخر نتيسة سبحان الله وقبر أدعو عجيبة أنا أدوي وحكا ستانو آخر سنة لكن إيضا جعايل كالنبي أي وقبته يو آخر سنة سي مركا وحي تري فضل أدعو فربضان أيان كهلي إي فائد أدعو فربضان إي وحولي غي آن المعرك تي آن إسلهي يعني وحانا يا أدوي وح أدوي ما بان نيساني نيني وح أدوي وانا سلام وعاد نيساني لما آن الأغين أمباب الجيسة يغسو قشا إيضا إسو دونا طيبي تري مركا واحد أغاتان kusallinta aan sagaar san nabiga sallallahu alayhi wasallam kusallinayno haddana humumteen iyo aan la qaadeynin in wax naga qaldan yihiin ogaaw gabadha labaad gabadha suuxdada waan ku liibaan ma sha Allah ilaah subhanahu wa ta'ala ha u liba jabaar ayaan leeyahay qeyr badan haasiyo si u soo gudbisay oo qisadeed in nagu soo gaarta anagaba ma sha Allah abaayo qeyr ilaah haasiyo ayaa noo soo turjuntay waa carabiyad gabdhahan waa gabdha carabeed marka gabar walaalahoo aad u qiimo badan oo maasha Allah waxa igu xiran qasooyinka carabta maadaama ana aan carabi garanayn isoo turjunta maasha Allah saakala qir qisada kale waxay tahay in gabar ayaa waxay tiri waxaan rabay wax mustaxiil ah yaani aqtaada hadda wax mustaxiil ah way ka jiraan soomaahan wax maanta aad aaminsan tahay
إلهي واح كست أكتس أصغر قيسي كويهين مانا لغا وينايو لكن أذيك سو أكتا هذا مجران واح ما أنت مستحيل كواه تو مجران والله هورت أنا غان أدو تشيدو أنا إلهي يقين تي سهيستو وإلهي إنو سق واح كست مرقسي المرقسي يغو سقي كر أنا غوو أيا دار واح أغهي ما أنت يعني واح أكتا هذا مستحيل كواه حق إلهي مركي لوكا عما أهانا يعني إلهي سقا واح بالله ما أهاني inan helay sikal ku helay ama isoo gelay sama liisina ama arkayo wax mustaxilaatii ku way jiraan waxyaabo noocaas ayaa jiray bay tiri oo aan rabay nabiga saligiisa aan akhristay bay tiri anigoo yaqiin ku daraaya oo yaqiin san ina sheegas iyo waxas helayo waana wax agteeda mustaxil ku ah oo qof walba soo heli kiri ama max aan heli kirinba ilaahay wuu isqiray bay tiri oo waan helay subhanallah wixii agteeda mustaxil ku ahay waan helay bay tiri hadaba adiga soo fiirinaya oo dhageysanaya qisadeeda wax agtaada mustaxiil ku ah oo maanta aad rabto oo danaynaysa haddii ay jiraan inta qalbigu soo qabsato waxaas inaad heliiso oo yaqiin billaahi la imaato saliga nabigan aqri insha allah waad heli doontaa gabadha waxay tiri waan helay wax alla wixii aan rabay waan helay bay tiri oo mustaxiil agteeda ku ahaa maamo kale ayaa jirta oo saddexaad waxaa la yiri maamada iyadana masiibo ayaa ku dhacday masiibadaas lama sheegin waxay ahayd dabcan geeri inay tahay macquula masiibo geeri ka weyn ma jirto marka masiibo aad u weyn ayaa ku dhacday baa la dhahay maamada saliga nabiga ay aqsan jirtay waxaa la arkay maamadii oo masiibada ku dhacday xanuunkeeda dadka deriska ama ehelada ay bil xanuunsanayaan iyadiina iska faraxsan tahay oo caadi iska tahay waxaa lagu dhahay heblaayo masiibadaana kugu dhacday waad faraxsan tahay ee maxaa dhacay sida wax u jiraan marka saliga nebiga akhriskiisa iyo faa'iidadiisa ayay ku heshay farxaddaas quruxda badan ee qaaliga ah marka walaalahay saddexdaas qiso horta idiin waday waxay in kugu darayaa qiso kaloo yar ama gabar isoo wacday xalay oo walaalaha ka mid ah gabadhaas waxay isoo wacday laba arrin labada arrin ayaan idiin sheegayaa ma fahamteen qisooyinka qurux barto aan ka faa'iidaysano dad fara badan oo wanaagsan ayaa igu xiran run ahaantii oo cajiib ah oo qisooyinkayga daawada oo murub ii sheegaya gabadhaanaytu wixii ii soo wacday laba arrin horta arrinka koowaad oo ii soo wacday waa duco waa inaan u duceynaa waa inaan hee u duceynaa anigii adinkaba gabadha wixitu waa xanuunsanayaa raxanada ruuxiga ah ayaan la dhibaatoonayaa muddo lix sano ah weliba ani keligayga maahan dhammaan familka gurigayga ilmahayga aniga dabcan wax dhan oo guriga macal family guriga joogo dhan waan xanuunsanahay ayay tiri waxbana ma qabsan karayno dhammaan waa la soo xareeyey ugurna lagu soo xareeyey bay tiri ilaahu shart i sheedaanka laga xijaab rabbi raxmaano waxaa ila qur-aanka maxamed saarteen waxay tiri qurbo ayaa la joogaa haddaa maanta tira qur-aan baa isa saarayaa kumanaan doolar aha markaa bixeyso oo ma sahlana iisina ma ahan dhoomal waa isa saarnay laakiin wax mar walba lagu laablaaban karo ma ahan aniga waxaan ahay hooyo wanaagsan oo karti leh oo shaqaysata oo ilmaheeda iyo gurigeeda ku fil ayaan ahaa markii hore balse hadda waxaan ahay hooyo aan waxba qabsan karin hooyo aan gurigeeda ka shaqaysan karin hooyo ilmaheed waxba u qaban karin ayaan hadda ahay bay tiri oo guriga aan kusoo arooray odayga bisaa noo shaqeeya odayga keliyaha shaqeeya wax odayga keliya naga soo galana gurigii iyo waxyaabihii masruufkii kaxay tiri kama badna qur-aan saarka marka markaa tira hal iskuulaan saaro halka mar kumanaan doolar ayaa bixeyso subxaanallah waa qur-aanka ilaahay noo soo dejiyey oo dawdana lagugu soo dejiyey oo la yidhi mu'miniinta ayuu dawo u yahay war haddaa isquraamin laheen oo dad wanaagsan oo daacada ay qur-aanka xataa nasaari lahaayeen waan ku caafimaadi lahayn wixii talo ah kulley waxna waan u sheegay intana waan kala talinayaa ilaahay subxaanah watacaala ha caafiyo reerkaas farxaddoodii iyo caafimaadkoodii iyo firfircoonidoodii allah subxaanah watacaala ha usoo celisho ayaan leeyahay adinkana commentiga duca kasoo dhiga duca ha ahaado inuu ilaahay ka dulqaado culayska iyo caajiska iyo waxa ay dareemayaan mar walbana guriga haddii baqara ka shidato oo iskaga shidnaato iyaduna ay xataa maaragtay intii akhrin kartay akhrido war wixii tasaliga nebiga haddaan isra akhri toban ma dhaafsiin kara waxba aniga dhan wixii tiri hurdi laygu soo tuuro in dusha wax layga saaro ayaan dareemayaa mar horaan waxaan idin iri haddaad qur-aan akhrido ama uun adkaar aada akhrido ee aada dareento inaada wadi karin inaad akhrin karin waxaad ogaataa inaad saartay wadadii caafimaad lagta saartay ee adiga kliinkas ee go-aan kugu xiran tahay ee lagaa raba inaad jihaado
ood aqrido qur'aanka ood dhageysato ood isku qasabto miyaan inkaga soo sheekin dhowr mar gabdho isxasad ku dhacay oo il ku dhacdo sixir ku dhacay oo qurbo jooyay ruuxadooda oo afkoosi iskugu cilaajinayeen maanta liibaanta caafimaadka iyo sacaada wax ay tahay haysta maasha allah waayo qof markuu xanuunsado meel cidla uu joogo xanuun fara badan oo dareemo oo isaga afkiisa isku calaajiyo oo xanuun aada u fara badan wixii uu ka dareemo uu soo ula dararaayo ka guulaysto wuxuu dareemayaa nolol ka qurbad intuu soo maray oo dhan gabar maryaa la dhahaayo hadda kore adiin soo gudbiyo wallaahi wixii tiri waxaan u mahadnaqaa kun jir ilaah subxaana watacaala xanuunka aan soo maray oo hurdilaanta igu riday oon ka sii xanweyn kari jiray oon ka aadaari jiray oon suuri ka aadi waayey oon ka soconi waayey markaan ka caafimaaday anigoo anigu iscilaajiyey oon qof bil-aadan quraa isaarin aan ka reysta saan buqaara u akrinaay oon sirnayg u akrinaay oon adkaarta u akrinaay oo marna iigu shida marna aan yacni saatida lagu dukanaay waan ka reystay marka waxaa laydinka rabaa inaad go-aan saxa qaadataan gabadhaas walaashaya iyo gurigeeda ma inay go-aan saxa qaataan ee qur-aanka akhristaan ee guri ka shitaan ilaahay subxaana watacaala faraj deg dega iyo caafimaad buu siin doonaa biidnillaah arrinka labaad oo ii soo wacday gabadhaas wuxuu ahaa dhiirigelin ayuu ahaa maasha allah tabaarakallah waan jeclahay qofka walaalkayga ah markuu idhaho wallaahi wax baan kaa faa'iiday kheyr allah ku siiyo markuu idhaho aaday u qurux badan tahay aaday u macaan badan tahay waxay tiri gabadhaas waxaan kuu soo wacay inaan ku dhiirigeliyo iyo in aan kaasoo dalbada duco maadaama xanuunka dhibkaas uu jiro dhiirigelintan kuusoo waxay tahay bay tiri annagoo qurbaha joogna ayaa wax kaa faa'iidnaa arrin aada u cajiib ah oo maasha allah ah ayaad u haysaa ummadaada iyo walaalahaaga dhammaan ee meeshaas kasii laba jibaar horeyna usii wad ayay tiri qisooyinkaaga waan dhegaystaa waan sugaa xataa haddaad soo gelin weyso maanta kuwii hore iskasii dhegaystaa ay tiri haddee soo dhacdo qofka kuuga haddaana noqon qofka labaad ayaa noqdaa ayay tiri marka walaalaygaan jeclahay dhiirigelintu wax cajiib ah waana wax qofka bini aadanka mar walba hore usii wada dhiirigelinna siin kara aniga horta reactionna sooma gudbiyo ila qosol sooma gudbiyo waxyaabo madadaalaana sooma gudbiyo bal waxaan isku dayaa maanta shay adiga ku dhiirigelinaya ku farxad gelinaya ay wax ka faa'iisto inaan soo gudbiyo ma fahantiin marka waxaan leeyahay walaashay macaan jasaakallah kheyr ilaahay subxaana watacaala miisaanka aqraa kuusaa dhiirigelisay dhiirigelisay waayo walaalkaaga ood qalbigiisa farxad gelisaa maasha allah ajir fara badan baad ku helaysaa ma fahantay aniguna caafimaad baan rabbi kaaga rajaynayaa asxaabteeduna way kuusoo duceyn doonaan commentiga duco ha noqdo duco ha noqdo gabar kale waxaa jirta shalay duhurkii soo wacday iyadana ama codii soo duubtay oo arrin ila soo wadaagtay gabadha arrinkeeda iyo arrin kaloo xala daawado aada u xanuun badan isna quseeya meel iska quseeya waxaan ka dhigi doonaa biidnillaah next video kan xee ka dhigi doona hadduu ilaahay idmo galabta amaan duhurada meelahaas soo gelin doona hadduu ilaahay qadaro runahaantii gabadhaaskeedana wuu ixtaabta xoogaa wuu ixanuunjiyey laakiin kii xalay aan arkay ayaa runtii indhaheyga ilmo ka keenay kaas iyo gabadhaasba way isquseeyaan waa laba arrin oo isku mid ah oo isku dhow marka waan soo dayn doonaa videoga xayadu ilaahay idmo waxaad ile meel buu joogtaan subaxnimo wanaagsan walaalahayga aan isjeclaano qalbigan aan iskaaga duceyno dad muslina oo isku diina oo isku dala oo isku dada oo isku afa ayaan nahay haddana dhexdeenna waxaa ka buuxa wax ilaahay subxaana watacaala yacni uu naga saari karo laakiin maanta agtanada wax weyn oo dhexdanada yaalla ka ah allah subxaana watacaala naga saaro inaan isdhiirigelino inaan hore isku wadno inaan isku duceyno inaan hore maaragtay yacni isu socodsiino inuu qofba yaree qofka kale hore u soco waad raysan doontaa waad caafimaadi doontaa waad guuleysan doontaa waxaan dhan waad ka raysan doontaa inaan isdhahno waxay ku imaan kartaa in qalbiyadeennu nadiif isu yihiin in xadiiska iyo aayadda ilaahay subxaana watacaala lagu dhaqmo maxaa yeele dadkan aada u jeedo ee sagaashanka qabaail balaay ka sheekeynaaya aayad ilaahayna ma yaqaanan micnaheeda xadiisna inta badan ma dhegeystaan waana dad inta badanba waqtigooda ku qaata inay ka sheekeeyaan waxyaabo aan maanta faa'iido kasoo gelaynin marka walaalayga aan video kusii dheereynin like shat commentiga waa xaggiina waxaa idinle subaxnimo wanaagsan qisooyinka aadka u cajiibka aan ka faa'iidaysano asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu